biyo ma leh, baad ma leh, mushaar lama qaato. waxaa waliis ka soo daba dhacaya cabashada ay muujinayaan shacabka ku tabaaleysan qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan, iyagoona dadkan ay ka cabanaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha, waxayna dalbanayaan in gurmo degdeg ah lala soo gaaro. Hay'adaha samafalka iyo kuwa dowladda ku deegan waxaan ka codsanaynaa iyo gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay ka soo gaaraan insha Allahu billahi tawfiiq. tabarramahaayo kumta ku nool lahayn waynu joogdiin maahaa taa oo aan isku jirin waxaan sugeynaa hay'adda iyo dowladda sugeynaa marka waxaan codsanaynaa in naga soo gaaro waxaan haysanaa cawdo lama helo xoog inuu ku dirayo xudoono oo dhar dhaqnimo oo wax qoran haysanaa male biyo ma leh baad ma leh mushaar lama qaato hay'adda tan jirana ku taasan jooga intaasan dowladu sheegaynaa haddana alxamdulillaahi qoraxdii badneed waa buushashka way dhamaadeen hadda waxaa la doonayaa dadkii masaakiinta ahay meeshii geli lahaayeen waa ujeedin hoy la'aan baa jirto baahi aad u daran baa jirto waqtiga lagu jiro waa ujeedin biyo la'aan baa hayso sidoo kaleeto shuban biyood baa bilowday baahi aad ayaa jirto waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka inay masaakiintan u gargaaraan ay weliba si degdeg ah ugu soo gurmadaan xaawa maxamed axmed rijaal madaxa gargaarkii masiibooyinka gobolka hiiraan ayaa sidoo kale ka dayraysay xarad dadka barakacyaasha ee baladweyn iyadoona mar kale baaq u dirtay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa hirshabeelle iyo wasaaradaha gargaarka bixiya waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee gargaarka bixiyo in ay dadkan u soo gurmadaan sidoo kale wasaaradda federaalka ee gargaarka maaraynta masiibooyinka qaranka in ay eelgaar ku soo fiiriyaan dadkan ku nool magaalada Baladweyn ee baabacsan wasaaradda aniga aan ka tirsanahay ee gargaarka maalinta masiibooyinka Hirshabeelle sidoo kale iyadana inay bal dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu soo qabtaan waxaan ka codsanayaa qurbi joogta gobolka Hiiraan waxaan ka codsanayaa intii daaqaha bixiso in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay u soo gurmadaan waa dad aad u dhibaataysan sidoo kale hay-adaha wooshka in ay biyo sidaa ku heli karaan bay u keenaan dadkan marka laga soo taga cabashada iyo xaaladda weli ka taagan Baladweyn waxaa xusid mudan in dhawaan gargaar laga bixiyay magaalada Baladweyn hay'ashay gargaarkaas ay isna helin dadkii mudnaa oo ah dadka barakacyaasha oo weli xaaladooda ay tahay mid aan loo sahla Cabdishakuur Maxamed Xasan Sab TV Baladweyne